بسم الله الرحمن الرحيم. saaka waxaanu isugu nimi halkan waxaa jooga oo halkan maanta la jooga wasiirka madaxtooyada mudane maxamuud xaashi cabdi, wasiirka duulista hawada Farxaan Aadan Haybe, ambassadorka inoo fadhiya dalka Kenya magaalada Nairobi Cabdilaahi Dakar, oo saddexduba u socdaan safar Itoobiya magaalada Addis Ababa. waxaa ka sii horeeya waftigan maanta baxaya wafti culus oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka dakhliga Faratoon Yaasiin Maxamuud Xiir, iyo wasiirka khaarijiga Saacad Xaaji Cali Shire. waftigaas waxay shir official ay leeyihiin madaxda dalka Itoobiya iyagoo ka wada hadlaya xiriirka qotada dheer ee maxaan ku dhahdaa Itoobiya iyo maxaan ku dhahdaa ka dhaxeeya Somaliland, oo prime minister kuna oo maxaan ku dhahdaa in badan ka hadlay berigii dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland safarkii aan ku tagnayna oo prime minister ku cadeeyay inuu yahay mid qoto dheer saaxiibtinimada labada dal ka dhaxaysa. anigu waxaan jecelahay inaan waftiga ku soo dhaweeyo waxaan idin sheegayaa haddii la yiraahdo sabtida subaxnimada 10ka subaxnimo inaan press conference qaban doono wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo aanu kaga hadlayno maxaan ku idhaahdaa arrinta nabadgelyada maxaan ku idhaahdaa jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan xagga badda iyo maxaan ku idhaahdaa bayska berbera ee maanta xaaladiisu ay taagan tahay oo runtii waxyaabo fara badan oo aan sax ahayn ummadda aad moodo qaar muwaadiniin jamhuuriyadda Somaliland ka mid ay dadka gelinayaan waxyaabo fara badan oo aan waxba ka jirin oo aan wax la waxsal iyo raatoona aan run ahaantii aan maxaan ku dhahdaa aan lahayn. arrintaa waanu cadeyn doonaa, waanu balbalaarin doonaa. shalay wasiirka ka hadlay sabtida haddii la yiraahdo 10ka subaxnimadna shir jiraayad ayaanu kaga hadli doonaa waxa inay dan arrin muhiim ah u tahay oo qaranka jamhuuriyadda Somaliland dan u ah maxaan ku dhahdaa meel kasta ay degan yihiin. waxaan imika ku soo dhaweynayaa wasiirka duulista hawada Farxaan Aadan Haybe.